habeenimadii xalay waxaa hoteel Martisore magaalada Ceergaabo ka qabsoomay munaasabad lagu abaalmarinayay aqoonyahan Cali Maxamed Barsuugo oo ku magacdheer Cali Ceergaabo. munaasabaddan oo ku saabsanayd wacyigelinta dhibaatooyinka qabyaaladdu u leedahay bulshada iyo soo bandhigidda fursadaha wax soo saar ee gobolka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, xildhibaano, aqoonyahan dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay aqoonyahan Cali Ceergaabo oo soo bandhigay fursadaha wax soo saar ee uu ka sameeyey muddadii uu joogay magaalada Ceergaabo. ayaa inta badan waqti ay ku soo qaatay Ameer. waxaan cabir saaray in ay halka fiican tahay 100%. haddii aan tusaale yar in siiyo waxyaabaha ay ku fiican tahay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabo, waxyaaba badan oo runtii laga yaabo badankiina inaanid ogeyn oo wax aad u qaab daran. qabyaaladdu ma dhammaato ilaa waxay socotaa laba kala bahay ayay ku dhammaataa siday u socoto. mustaqbalka waxa weeye idinka walaaloobo oo unit noqda ayaad waxaad ku tihiin dad maxaynteenay wax qabsan kara. badi baan haysanaa, waxaan haysanaa kalluunkii baan haysanaa, dahabkii baan haysanaa, biyihii baan haysanaa, beerihii baan haysanaa, climate-kan adduunka aan mid la mid aan Ceergaabo jirin baan haysanaa. ilaahay waxaan ka baryayna qabyaaladdaas gobolka Sanaag runtii aafo ku noqotay in ilaahay naga suuliyo. tii beertaas marka aan beerayay oo dad aan faarfaarayay dadku waxay waran ninku mii waalay Mareykan buu ka yimi dhulkii baynu ilaahay ku naanaabimo isaga tago dib isaga noqday. haddana kuwii sidaa lahaabaa beerta usoo daawasha wataga uu baxaye waa ma garataa adoo meeshii. sidoo kalena waxa iyaguna halkaasi hadalkaysa kala dambeeyay xubno isugu jira xildhibaano, aqoonyahan qurbajoog iyo dhalinyaro, kuwaas oo aqoonyahan Cali Ceergaabo ku hambaliyay qorshaha horumarineed iyo wacyigelinta uu sameeyey. Cali waan bogaadinayaa. Cali marka wuxuu ka baahan yahay motivation buu ka baahan yahay. maadaama qurbajoog yahay, qurbajoogeennu wali qof qurbajoog ma arag oo barnaamij nooc kale kala loo qabtay ma arag. barnaamijkeena marka laba qodob buu Cali buu kulay uu daaran yahay. waxbaad qabatay hore u soco qof kasta oo bulshadeena kaalin muwaadinimo iyo kaalin mas-uuliyadeed oo u gutay ugu jira in maxaan ku dhahdaa stage-ka la keeno la yidhaahdo walaal waad mahadsan tahay. reer Ceergaabo inay wax qabsadaan, qabyaalada iska daayaan, beeraha qutaan, shaqo abuur sameeyaan. dhalinyarada kaloo la midaba waa in lagu soo dhiiradaa oo sida Cali iyo ragga la mida waddanka la yimaadaa waddankana wax laga qabsadaa. Ceergaabo horta 30 sano hadda u dambeeyey ayay horumar sameysaan oran karaa. Cali wuxuu isu keen raaciyey inuu ina tuso gacanta wax ka qabto oo ina tuso iyo inuu fikrad keeno labadaba aad iyo aad ayaan ugu mahadinayaa. waana ku bogaadinaya Cali. Cali Ceergaabo, runtii mawduuca uu ka hadlayna waa mawduuc aad u qiimo badan. kaloona mahadnaqayaa dhalinyaradan firfircoon. duulaan iyo maaha boob dadko lagu tagray faliyo diinto laga weecda iyo iscunid iyo maaha dumis. siyaasaddu maaha dabin, shirqool iyo maaha dili, duleyn iyo maaha dumin, tirsooc iyo maaha hayb, dacdacs iyo maaha hadal. Cali waa nin qurbo jooga, haddana mar walba wuxuu u heelan yahay siduu bilicda, quruxda, horumarka ka socda deegaankiisa uu u soo bandhigi lahaa, isla markaana caalamka u gaarsiin lahaa. Cali waxaa la sameeyay kulamo, shirar, wacyigelin, public awareness, tababaro, doodo, sugaan lagu cabiro, inaynu soo celinno isjacaylkii, wadatashigii. markaa runtii dee waxa la yidhi lama quustee 19 fiicanaanu helo wacyigelinta waynu wadaynaa haddii ilaahay yidhaahdo. qurbajoogtina kalena waxaan leeyahay ku soo dayda Cali kaalaya Ceergaabo. xaqiiqatan maan malaynaynin inuu ka yimi qurbajoognu yahay, maanan garanaynin, laakiin waxaanu arki jiray isagoo waxa weeye gobolka iyo waxyaabaha uu leeyahay ku soo baahaya dadka dambeeya oo la harayee, laakiin gobolku wuu horeeyaa. ammaanta hadda la jeedinayay waxyaabaha uu gobollada dheer yahay. war horta tan aynu naallo aan wax ka qabsanno kaalaya reer Hargeysa kii markaa 5 caruur ah oo qof jaamacad u gaaray wiilkaygan jaamacadda geeday 30 sano ha galo. mar haddaad qabyaaladana naga waaninayso dhulkana beerta leedahay Maraykanna nagaga timid magaca ciddii sheegan lahayd waad u qalantahay bagaan lahay Cali Ceergaabo. gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo xogayaha gobolka Maxamed Sangal oo halkaasi Cali Ceergaabo ku guddoonsiiyey bilad sharaf ay ku maamuuseen dhalinyarada gobolku. wararka dee wanaagsan inoo soo tabiyay inoo soo bandhigayna inaan weelayno. qabyaaladdu gobollada kale waata naga reebtay haddaan nahay reer Ceergaabo. waxaan isku laynaa oo aan isku dilaa wax misqaalad daratiya oo aan waxa la waxa noogu jira aanay jirin. qabiilku waxna ma taro
وادوكتي وحلا وحو ترامتشرو هرمر كنا وحو غوريا وحد قعنت هذا كل سوء بحيد بغوريا كاوحن لا يهدر دارن كان علي أنه قادرنا علي وانا وكل الشقين هنا عبد الرحمن أحمد يلسر ساب تي في عير قابو هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 tayo waa telesom